أنا ما قرنينه بينك مش شيءينه كنت شيءينه وينوع هذاي وأنكو شقينه تين أدم بسومالي لايسكومة دوراناي رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبد البري أي شيء إن حكومة دنقران أي مدنان تسينيسو هيرجلينتا دبوشيسين لودانيا هيتاس أو هرسيدوا إن شعبك سوماليات أي كدبوان هاريهي دباتوين كي كلاسو غاري وقتية دي أتكا إي دالك سوماري رئيس الوزراء أو دهفر جيد سعودك هيرجلينتا هنانك دبوشين قران أو أي أسو أغاسنتي وزارة أريمهان gudaha federaalkii dibu heshiisinta ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireen ah u leeyihiin nabadeynta iyo xakamaynta colaadaha sokeeye iyadoo oo ay hormuud u yihiin culimada nabadoonada dhaqanka iyo haldoorka bulshada anaga ma qarinayno been kama sheegayno runta sheegayna way noocadahay waan ku shaqeynaynaa teen dad dambe Soomaali la isku ma dooranay وفكي ربا إن ولالكي ربا إناي وحي هوري إيو تيندادي إيو نوعي إنا نكوسي سعنو واقع دويد إي أنفقين با هاليستان قلي واقويد إنا حبادي دعدي با دويد إن دل دعي با دويد إن دلي دعي با دويد إن قران كاني هاليس قلي دويد مسؤولية دا إلهي ونصاري إنت أنجوغنو وحا إلهي نقول حساب تمايا inaan Soomaali meeshii ku celin marka cidii wax ka rabta meesha ah wax ka qordinaysa ama u lugjiisa waxaan leeyahay rajal laga ma qabo dabeeshiisinta oo taaba gasha waxay bulshadeena u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta si is aaminaad iyo isdhexgal bulsho waxaan ku baaqaynaa oo dadka Soomaaliyeed meel ku soo joogaan ugu baaqayna oo madaxda dowlad goboleedyada leeyahay oo aan siyaasiyiinta Soomaaliyeed leeyahay dhamaantood wixii gaar ino ah ee qofka shakhsiga gaar u ah ee maslaxad gaar u ah siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaaneyno inagu aan u maareyno laakiin yeyna isku dhex qooshin biyo iyo dab yeyna isku darin yaan isku dhex qooshin danaha gaarka ah ee adiga leedahay qofka shakhsiga ah iyo danaha qaranka deedna yaan cinwaan la soo dhigin danta qaranka ama danta state-ka ama danta dadka deedna hoosta wax kaga jirana waxa waaye baatin in yusan hoosta kaga jiraadana fiir raxmatu wa dhahiruhu min qabli al-adab bisanqan siyaasinta waxaan karnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hor ahayn dulqaad odaytinimo iyo in ay hal xabba ka qancaan annaga ma qarinayno been kama sheegayno runta sheegaynaa way noocadahay waan ku shaqeynaynaa teen dad dambe Soomaali la iskuma dooranay wafkii raba in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendadii iyo noocii inaan ku sii socono waaga dhaweyd ee aan fogeynba halistan galay waa ogeyd inay xabadi dhacday baad ogeyd in dil dhacay baad ogeyd in delay dhacay baad ogeyd in qarankani halis galayaad ogeyd mas-uuliyadda ilaahay uu na saaray inta aan joogno waxa ilaahay nagu xisaabtamaya inaan Soomaali meeshii ku celin marka cidii wax ka rabta meesha ah wax ka qordinaysa ama u lugjiisa waxaan leeyahay rajal laga ma qabo meesha kuma noqonayno walaalow waa mahadsan tahay hor u soo soco fursad ka fiican ku haynaa fursad kaaga fiican ku haynaa oo maxay tahay horta dalka waa ku xoreynayna hadii ilaahay ilaahay oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah u soo diyaar garoobi doontaa waa qodobka labaad walaalow waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhexgal xisbi samayso ka shaqeyso political party weyn samayso ku yar samayso isu wada tago coalition samaysta
dhamaantii u soo diyaar garoobo dadkiina inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan deedna hadii la idin doorto idinka oo sharaf leh oo karaamada aadna wada hoggaaminaysaan dhammaantay taasaan runtii ayaan idinka haynaa laakiin tii aan lagu faraxsanayn doorashadii 100 qof oo meel la geliyey oo hal qof go-aan ka soo gaarayo anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go-aan ka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga berigi oo lagu soo guulaystay laakiin mid qof hal qof keliya go-aankii isku xiran hal qof keliya go-aankii isku xiran oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay ogyihiin waxaan leenahay wartii haynagu celinina waana is ogeyn markii mucaaradka la wadaahay bannaanka la joogayo dhibka ay arrintaa inagu haysa waan wada fahamsannahay go-aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee laysla ogaa dastuurka aan wada dhammayno waxaan u malaynaya bulshada soomaaliyeed waa la wada sheegay doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa halkaasa la aadayaa meeshaan laguma soo noqonayo taasna bulshada soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa.